ربي لك الحمد ربي لك الشكر ربي لك الفضل ربي لك المنة ربي لك المنة ومن كفر فإن الله غني حميد qof waliba oo doonaya in uu galoobo halkan erayga kafara waxay la macno tahay qof aan amar qaadanayn waxa jira qof amar diido badan wad walba ha ahaatee haday ahaan lahayd inuu caabudin Allah haday ahaan lahayd inuu kusoo horjeesto xaqqa haday ahaan lahayd inuu caabudo asnaam ka sugo Allah haday ahaan lahayd inuu san qaadan amrada Allah haday ismito aan lahayd labadaba haday sameeyaan waxa si oo idil Allah wuxuu leeyahay anaga uma baahin ee ayaga ayaa noo baahan waa qani mana baahna Allah waa qani qof la caabudona waa kaligi hadii aad caabudo iyo hadii kaleba cibaadada asaga ay uskunaatay hadii aad kuma hayso iyo hadii kaleba ma hada oo idin asaga ay uskunaatay subhanallah taasi waa sababta keentay inaan ogaano wuxuu Allah ku leeyahay quraanka kariimka وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم haddii aad ka jeestaan amaradu ilaahay idin faray eebe wuxuu idinku bedeli doonaa qoom kale mana ahaanayaan sidiini oo kale haddii aad ka tagto salaada khayrkaaga ayaa tukanaya mala socotaa haddii uu qof ka tago salaada jimcaha uuna aado meel kale masjidka eer buu noqonayaa oo may masjidka waqtigan buu buuxa maxaa yeelay Allah wuxuu yiri waxaan si dhaqso ah ugu bedelanaa booskaaga qof kale haddii aadan soomin bisha Ramadaan waxaa jira kuwo kale oo soomaya xataa hadduusan ahayn Ramadaan waxa aan ka hadlayo ma aan farad waa sunno hadduu Allah nagu garab galo maalin walba khamiis iyo isniin ah waxaan maqlay ku aan ahayn muslim waxaan maqlay ku aan ahayn muslim oo dhahaya soonka isniinta iyo khamiista waxa ku jira caafimaad aad u weyn wayna og yihiin in uu nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam uu sheegay arintan balse waxay leeyihiin waxaan ka maqalnay sheekh adduun u weyn ee la yiraahdo Sheekh Google Allah subhanahu wa ta'ala haynan haris kuliyeen balse xaqiiqada waxay tahay waxa jiro dad aan ahayn muslim sameynaya amalo ay ka maqleen dadka muslimiinta anagu aan muslimiintii waxa dhici karta marka qaar inaan ka tagno wixii Allah uu ina faray Allah subhanahu wa ta'ala inuu naxariistiisa ayna siiyo sida daraadeeda waxa la moorana inaad ogaato haddii aad sameyso wixii Allah uu ku faray adiga ay dan ku tahay balse haddii aadan sameynin Allah uu ka deeqtoon yahay Allah waa qani dhinac walba ha ahaatee cibaado oo idilna asaga ay u sugnaatay